waxaan la dheereynay Brazil ABC Natal oo u imaatay holiday wadanka Soomaaliya oo ay la ciyaartay kooxda horseed markaas hadda maan hore sida aad arkaysay ee galmudugu ku guuleysatay baljawiga iyo social media ma fiirsanin mana yaani wax aan fiirsan karno ma ahayn ba oka laakiin maxaa u fiirsayso maadaama aad tahay qof oo waxaan ahayn dad ee gobol ama wax yaan sheegana waxaan dhigi jiray Kismaayood baan reer xamar baan reer beledweynana reer wax saasana reer ma naqaanin wax la dhaho sida hadda wadanka uu ku dhaqmaayo qabiil iyo wax ay maanan aqoonin siyaad barra ayaa wuxuu igu siiyay madaxweynaha Soomaaliya Allah uu naxariisto ha madaxweyne aha waxaan uu igu siiyay best player iyo aadab aan ku qaatay kani waa khaliif daawud ibraahim 65 sano jir wali saaxiib la ah kubadda cagta waxa uu ka soo ciyaaray kana soo saftay stadium koonis 1973 waxa uu soo saftay horyaalo kala duwan sida warshada hilibka ee markaa ayada ka dhisneyd magaalada Kismaayo kooxda horseed oo xilligaasi ka dhisneyd magaalada Muqdisho madaxweynihii markaasi talada hayay maxamed siyaad barre ilaahay ha u naxariistee ayaa bilad guddoonsiiyay waxa uu hadda ku sugan yahay magaalada Johannesburg oo aan ku wada sheekaysanay khaliif daawud ibraahim waxaa la yiraahaa khaliif daawud ibraahim waxaan ku dhashay waxaan ka soo jeedaa gobolka jubada hoose magaalada Kismaayo sanadka markuu ahaa 1971 ayaan waxaan u saftay gobolka scholastic oo ahaa scholastic baan u saftay 71-kii 73-kii 2 iyo 3-na waxaan u saftay gobolka kabacdi waxaan haddana ku biiray kooxda horseed xamar oo ciidamada ahayd waqtigii 73-gii best player waxaan qaatay gobollada 8 bay ahaayeen waagaas siyaad barra ayaa wuxuu igu siiyay madaxweynaha Soomaaliya Allah uu naxariisto ha madaxweyne aha waxaan uu igu siiyay best player iyo aadab aan ku qaatay igu siiyay saacad siika uu ii xiray lambar 6 khadka dhaxan ka dheeli jiray waa kooxda horseed qaarkood qaarna waxa weeye waa gobolka jubada hoose qoys sporti wiilan adeer u ahay walaalkay dhalay asaga naftiisa uu saftay gobolka uu saftay jubada hoose hadda ingiriisku joogaa bashiir nuur daawud weli kama duqoobin caawadan oo hadda aan wada hadleyno caawa waan u socdaa inaan indoor game aan dheelo oo aan caafimaadkayga iyo maadaama haddii la weynaaday in aan maarta caafimaadkayga aan ku dadaalo ayaan hadda u ciyaaraa waxaa jira hadda masawirkan aan ku tusinayay waxaan la dheereynay Brazil ABC Natal oo u imaatay holiday wadanka Soomaaliya oo ay la ciyaartay kooxda horseed markaas horseed aniga ma ahayn waxaan ahaa gobolka gobolkii finalka aan wada dheelaynay bay fiirsanayeen waxay dhaheen kooxdaas jubada hoose oo dharkaas qabta yaan rabnaa inaan la ciyaarno wayna la ciyaareen Brazil waxay ka soo jeedeen koox Brazil oo kasoo baxaysa Serie B oo Serie A imaanaysay ahaayeen marka holiday aan loo geeyay dheen meesha la yiraahdo Soomaaliya haye muqdisho jooga markaa muqdisho la jooga haye maxamar baa imaay muqdisho yimaadeen horseed bay la dheeleen way ka badiyeen anagana way naga badiyeen dawladday u tageen wasaaraday u tageen mira awara aha wasiirka sportiga wuxuu coachki baa u tagay wuxuu yiri waxaan rabnaa saddexdaas qof in aan idin qaadano oo idin soo tababarno kooxdiina marka laga soo qaatay kooxdiga iyo laba kale ani iyo laba kale shaash iyo cafiif iyo aniga saddex baan ahay Allah uu naxariisto siyaad barre baa loo geeyay in bira awaare uu ku dhici waayay in uu dhaho waan idan siinay oo markii
أي دو ناشونال تيم أي ماتو نو كينا وحنو صبرا وكعب صدي سياد برو نو ديري يو أدري كوشكي ومكا أيضا مدحوينها ها سياد برو نو حيري داتك يما قطو هاي أو ديري أو ديري مر واسمت يا مركا أيضا وحاوي و 73 يوه كون سغال بغور تدواتيني سدحتي تدواتيني سدحتي من قانين وحلا دهوس إذا حد وطنك وقدرك معه يو قبيل يو وح يمان نقولين كوه قبل بجرتي قبل بس بقاح يا قرن أنت كإماتي قبل كسمايو أنت كإماتي قبل كبنادر بردوين بيدابو سداس هي جوهر هذا ما نهار سدا ذاك يسي قبل مدوا كقولي ستي آه قبل جوجا إيو سوشيال ميديا ما ويا ما يا ما في سنين ما في سنين ما أنا يعني وح أنا في سن كرنا ما هينبا هي وكا لكن معه فرصة ما دام أتاي أرين إيدا دم هاي سماعين أرين إيدا دم تما أهين وحي إيد أرين قصة ليسن ما أنت سومالي حالة ديدا وحلها بينا والمدينة سولي ده أنا وجهته بالحالة تذكر أدي أد بان أفرح سنة هاي كلن كان أد إلى كلن تي أدي أد بان أقول رياق سنة هاي إن أن أنا جو دأدن أن هبين والبو أن إكسايس أن سمايو dad iga yar yar aan la ciyaaro aan dareenkayga aad iyo aad buu fiican yahay malaga ina iska joojiso kubad cagta maya inta noolahay maya waxaan wada qodmaa sidii kan maya waan wadahayaa intaan ka dhimanayo maxaa isbeddel ka dareentaa inta kubad cagta caafimaad dadka khayrka ah ee kubad cagta aan ciyaarin odayaasha marka soo sheekaysanaysan yaa adiga maxaa farqo idin dhaxaysa waxaan oo dhaxeeyo dad jilicsan oo aan wali aan ka weynahay baan yaan la sheekaysa عبد الرشيد حسين كراش راضي هي تي في قشبيل مقالة جوهانسبيرغ دلك كونفر افريكا أبك الذهب بلاس واللوجو سمي يهب كيوكو عصر السنة وحد هاد ده الملك وده هلي كرتا لما أنا دقيت الذهب شيل جروب أديكو استعماله يا أبليكيشن كذهب بلاس وأديكي ده راد اللوجو سوكر دي كوبيحي كو يبسكو كايتسو دهبلاس هبكو غو عصر السن اياد كو معمولان كرتو لعقت هذا